wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta soomaaliya ayaa yaasi rasmi ah maanta u daafurtay adeeg cusub oo ay soo kordhisay isla markaana ay ku wada xiriiri karaan qaab online ah wasaaradaha dalka soomaaliya waxaana mashruucani ka maalgeliyay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta soomaaliya bangiga adduunka waxaana ay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta soomaaliya tartan xalaal ah u soo bandhigtay shirkadaha dalka soomaaliya ka jira ee dhanka isgaarsiinta waxaana ku guuleysatay shirkadda Telesom oo fulinaysay adeegani ugu horreyna waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta soomaaliland mudane cabdillaahi cali daahir waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxa weeye mashruuc bylod ah oo hordhac u noqon doona isku xirka hay-adaha dowladda si loo wadaago adeegyada xiriirkana loo joogteeyo maamulkana loo daadajiyo hadday gobollada tii hadday xarunta tahayba mashruucan weel banka ayaa maalgeliyey oo madaxdii ay nagala joogaan cabdisalaan oo ka socda madaxa mashruuca ah iyo nimca oo ka socota weel banka nairobi oo ah u qaabilsan dhinaca digital developmentska shirkadda telesom iyo shirkadda hightech ayaa mashruuca ku guuleystay runtii wuxuu ahaa qandaraas amba mashruuc furan buu ahaa lokali loo xayeysiiyey muddo iminka laga joogo sanad iyo ban deena laba sanaba gaarin 2016ka dhammaantiisii horaantii 2017kiina kala saaridda shirkadaha halkan aanu ku qabannay labada shirkadood baa markaa asa john fisher telesom iyo hightech oo inala fadhiya halkan ayaa ku guuleystay dhammaan shirkadaha isgaarsiintuna waa ka soo wada qayb galay runtii wuxuu ahaa tartan furan oo xalaal ah oo si hufan runtii loo qabtay dhammaystirkiisiina wuxuu ku soo beegmay maalintii dhaweytay madaxweyne ku-xigeenku uu inoo furay oo runtii uu ka mid ahaa mashaariicdii raagay ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ugu talagashay inay fuliso horaanta sanadkan si fiican buu inuugu hirgalay halkaa waxaynu arkaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha isku xidhan ee online-ka ah oo aan horu soo sheegay agaasimayaasha guud iyo madaxda kaleba mashruucan haddaan in yar ka yara iftiimiyo faa'iidadu inoo leeyahay ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba runtii technologigu sideedaba waa dee faa'iido waa horumarka markastoo tallaabo lasii qaadana waa markastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay isku xirka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga waxay ka mid tahay hawl fududaynta waxay ka mid tahay maamul daadejinta oo matalan gobollada ee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta matalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayay marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo wax xafiisyadooda jooga waa in madaxtooyada iman oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo waa himilooyinkeenna weeye wasiirka arrimaha guduhu inuu jeergareeyo barasaabyada iyo mas-uuliyiinta gobollada isaga oo xafiiskiisa ku sugan iyaguna ay xafiisyadooda joogaan iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka uu yeelanayo barnaamijkani hadlaya magaca labadii shirkadood ee ku bahoobay mashruucan inay fuliyaan sidii aanu u wareejin lahayn oo aanu ugu wareejin lahayn wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda mashruucan sida uu hore uga soo sheekeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiintu waxa weeyaan mashruuc aanu ku bahownay shirkadda telesom iyo shirkadda hightech oo uu hadda halkan ka fadhiyo saaxiibkay faarax mashruucanu wuxuu soo socday muddo run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot project sidaa hore looga soo sheekeeyey oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda isgaarsiinta wasaaradda ganacsiga wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda madaxtooyada run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo
إفورت بدن سوق علي عمر شافي تلفزيون كعالم يقابل دعس 24 تيفي مجال دار جيسا.